shirkan jiraayay sida wada jirka u qabteen suldaanka guud ee beelaha deegaan Soomaaliland suldaan maxamed suldaan abdulqadir iyo suldaan awil maxamed fiqi ayaa waxa ganafka ku dhufteen hadal maalintii shalay ahayd ay warbaahinta mid ka mid ah salaadinta deegaa gobolada galbeedka Soomaaliland isla markaana ku taxaluqay hadal warbaahinta mariyay gudoomiyaha guud ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka xudun jiray Faisal Cali Waraabe waxaana salaadintani ay sheegeen inay tahay gudub isla markaana uu ka fadhiyaan hadalkaas halkii ay ku soo raayna salaadintaasi degtay gobolada galbeedka Soomaaliland waxana ku tilmaameen gudoomiyaha guud ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka u cid in lagu gafay waxana hadalladoodi kamid ahaa baaye Faisal ee qas iyo rabash wada sababtoo ah Ilaahay uma badalin itagiyo Abi Cali Xuseen wadad hadii ay jeer nabadu ku dadaal jiray Faisal لوس مدام محمد هار أرضي ما جرتين أن العكس يسكون فيه كيف بحنشري وحالله وحي كسو قرد الروضانا أفولتك مينيك عنتان ولتك وهي ودت حكتاه لابد دالو شارة نوين مهي مركزو يكتو كونفورتك علي كي حب مليين ونكا تردويني دي شوقك اسمايو aniga gurmadii soo geli maayo laakiin ninka garab iyo gurmad ka raba oo ninka degan halkaa boosaaso iyo garoowey umuduna wax weeye ummad isdhex taalla oo isdhex mari karta xukuumadina dadkeeda ma kala celin karto waxaan leeyahay hadalka la leeyahay Faisal baa yidhi cadayntiisa noo keena aan idin la qaadanay adig jirto laakiin dadka been abuurkii ah farada nusala diinati dadka ka xishooda ala deenin madax qameed oo fagaar war ka yidi cadeyntii sa la idinka rabo reer awdal hadaatiin arrintaas horta waa noo gudub laga sheegiyo in nimanka siyaasiyiinta Faisal oo kale kamid alle arrintaas idinkaga hadhi mayno ilaa ay soo cadaysa gunteeda shicibku waa walaalo waa isku mid cidna waxba loo diran maya xaggana wuu joogaa xaggana wuu joogaa weligoodba sidaasay iskugu dhex jirtay Puntland iyo Soomaaliland dagaalka siyaasiga ah ee ka socda tukarraq in shicibku ku milmaan ama madax dhaqameed ku milmaan ma shicibku waa CDC ka haddaa joogiyo ka halkan joogaba ganacsigiisi way hore isku nabad iyo aan maaleen waa dad isku dhaqana waa dad isku diina waa dad isku dala waa dad ilaahay sixsii waxaan leeyahay yaa siyaasiyiintu ka faa'iideysan dadka shicibku waxaan jirin dhaga ugu ridin halka markan ka gudbo odayaashii dhaqanka ee reer Buurami yaan dhageystay hadalladooda waxa loo baahanyay markaad madax dhaqameed tahay oo halkii ugu sareysay suldaan aad tahay waxa lagu sheegay inaad dhageysataa loo baahanyay haddaan dhageysan oo waxa lagu sheegay aad ku dhaqaaqdo ceeb baa kugu filan waxa wixii ahayn baa imanaya hadalka Faisal Cali Waraabe horena waan u dhageystay haddana dub baan idhi ii dhageysiiya meel la yidhi cidha lagu waayo ama jaamacad ku jirto ama suuqa joogeen oo aan ku maqlaayo anigu ma jirto taa waxaa laydiga baahanyay odayaasha Suudaan Dhawr iyo Suudaan Ibraahim idinku dee cadeeyo cadeyn baa laydiga baahanyay miidiyaha idigu yidhi kaa ka maqasheen cadayn baa laydiga baahanyo maanta odayaashii sulaadiintii reerkaa tihiin dhawaaqura meel dheer buu tagaa Faisal hadday taasi ku caddaato annaga wax ka qabnayn dowlad kale u tegi mayso cid kale u tegi mayso annaga xaakimayno xukumayno suldaankii guud ee beesha Soomaalilandna wuu la fadhiyaa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir taa annagaa ka go'aan qaadanayna haddaa cadayn weydaan waxay leedahay idinkaale
مرشافي ورلالسك عالمي قابد عستواني فورتيفي مقالة هرقيسة.